halkan waxaan kala hadlayaa ummadda Soomaaliland. Runtii habi waa la wareegay, madaxweynuhu la wareegay hamii shidaalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hamuu la wareegay madaxweynuhu. Because ina khayr laa ku jirayo reer cabarkii waa ku jiro dambas. Waxaa inoogu shubay xayd iyo qululo. Deena askarteenu dagaalamin bay ahayd, ma garanaysaa wadda dadkeena la xasuuqo. Kaas waa ninkii xumaayee yaa farmaajo. Dee wuxuu yihi Morgan ow lacag siiyu madaxweyne ka noqon Puntland. Waryaanu miyaan ogeyn Morgan inaanu googoradii dirac uu ka xidhay magaalada Soomaaliland. Uu googoradii dirac iyo cabaayad xidhay oo dabeetana uu cararay oo la waayey anagoo meydkiisi raadeyna. Maanta waanu habi baan ku nahay, nana dhaaftee habi baan ku nahay in maarka maanta Morgan loo dhiibo Puntland. Aad baan ugu faraxsanahay. Ma wuxuu ismooday inuu yeelanayo magaalada Muqdisho oo hawiye iyo habar gidir iyo cid waliba iyo diroo dhan buuxa anagoo dila. Ma wuxuu mooday inuu leeyahay farmaajo xamar. Xamar waxa iska leh iri Soomaale. Marka horta anugu iri sheegay anugu haddaanu Soomaaliland dad diraa unahay oo dir kasoo jeeda anugu Yeman kama Yeman, Carabna kama Yeman, meel kalena kama Yeman. Dalkaygii baa laygu yimi, dalkaygii weeyaan, dalkan deganahay. Siyaad barana ugu xasuuqan soomaad garan markaa farmaajo haddaad istiri siyaad bara sheekadiisi baad wadaysaayo soomaaliya toosaya calankii soomaaliya war waa laga baxay taa hooyada nacla ku yaala eeyoy igu dhalay xarmaajo eeyoy igu dhalay raggii soo xaroystaa dalka haysta maanta soomaad garan waxaa haysta muuse bixi cabdi iyana kaxin dadka soo xaraysta dalka ayaa jooga harkaaga adeerkaa waa kii musqusha ku dhintay waddanka Nigeria isagoo xaaraya waa kii ashaada waayey ee ku dhintay naclaabi kuyaa kii afweyne ee dadkayga diyaarada ku xasuuqay ee dadkayga miinada la dhacdeen ee dadkayga xasuuqdeen soomaad garan tiimba joogsanayso nabad baan haysanaa qashin badnaado waddankaygu laysaa noqdaan maayarku laakiin nabad baan ku noolahay soomaad garan nabadaan ku noolay kuminoolay adigu fucking idiot life fiican baan ku noolay war Morgan Ken baa ku noolay garka caysaantaa leh war u baahanahay balla waxaan kaga qaadeyna inaan soo celiyo jibhadii cidid oo kale oo xabar ugu weeraro baali wax u dhiban yihiin ee oktisidka ahi ee wax u dhiban yihiin farmaajo wax ku dhiban yihiin reer Soomaaliland waxayn ii sheegay cadowgiina waa koonfur cadow kale ma lihidin soomaali garan wax allaale wixii tuuga madaxweynuhu wan door ugu iman kasnada isagaa deen loo raacay madaxweynaha Soomaaliland waxayn ii sheegay dad iyo hawl madaxweynaha aad u fiican bay haysanaa dee kadib marka reportka laga soo degi jiray shandadahaaga la baadanayay luktobadaada lala baxayay waxaa lala baxayay moobaladaada hadda wax kaala baxaya ma jirto madaxweyneheennu wax kasta way nala qabanayaa ummadiyeennu samirno soomaali garan dadkan homelesskaana guryo dhisaya waxbaan u qabanayaa waxbaan u hagaajinayaa marka waxa weeye naya hadda dhaqaaqooda ku dili doonaa marka waxa weeye hadinaya ka bax meesha sorry gabar yar xanuunsanaysa weeyaan oo oktisnida because iskuul ba iyadu u baahantay iskuul lama haysato marka waxa weeye walaalayaal iskuulada oktisnikayn u baahanahay waxaan u baahanahay iskuulada wax caruurta dhimankaa waxaan u baahanahay iskuulka hijaabiga oo dhakhtarka hijaabiga baa leeyahay caafimaadka haddaa irto soo dhakhtaraagan ku yaala oo gees salaatiisa ku yaala oo lafaha qofka furaashku soo qaadanaya waa loox meel looxa la geliyey malaha marka dhakhtaradan private-ka madaxweynuhu joojiyay jecelahay wax allaale wixii dhakhtar private-da oo aan laysan lahayn ama sariir qurux badan dhigin ama dhigin saloonkii dadka lagu rakibayey ama aanay qurux badnayn madaxweynuhu joojiyay rabaa dadkan waa bilaadan waa ummadeenii sare Soomaaliland marka madaxweynaha ka codsanaya muuse bixi cabdi wax allaale wixii dhakhtar private-da ee beenbeen iyo dawo qalaxa iyo beeb ku socda madaxweynuhu jooji wax allaale wixii jaamacad been ayadana jooji waddanka way la kontroola wax allaale way la kontroola liisanada dalkan wixii liisan leh oo gaariga ku wadanaya iyo waxaan liisan lahayn madaxweyne madaxweyne way waddankan hoos loo eega dabaqada hoose weli way hoos loo eega farmaajo madaxweynaha jecel baan haysanaa madaxweyne cod ku yimi baan haysanaa madaxweyne awoo adeerkaas soo liqay baan haysanaa farmaajo haddaan siri kacaankii soo noolee no xamar kama shaqayso hawiyara kama shaqayso waddan iri Soomaaliana kama shaqayso way ku dhammaatay farmaajo soomaad garan markaa wasalaamu calaykum bye bye.